12 aan ku jirnay November ayaa guddaanba waxa uu xilka kaga egyahay oo waqtigu ka dhamaaday kuxubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo 5 sano ugu dambeeyay xilkaasi hayay. Isla maantana mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay ansixiyeen 7 xubnood 6 ka mid ah ee bedeli doona komishanka waqtigoodu dhamaaday. Haddaba 2 xisbi mucaarad ee codiga wadani iyo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay guddaanba qaadeen isla maantana ay sharci darro ku tilmaameen xubnaha cusub ee maanta la ansixiyay, iyagoo dhinaca kalena xisbiyada mucaaradku sheegay inay qabanayaan shir qaran oo ay ku macneeyeen laga tashanayo ayaha dalka sida ay sheegeen. Bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la dul dhigay, si qasab oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaa maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Soomaaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u bareeray inuu dimuqraadiyadda Soomaaliland gowraco. Go'aankii labada xisbi ay qaateen iyo wada tashigoodii waxaa ka soo baxay waxay noo akhri doonaa abiyan saxaafadeed. Mowqifka rasmiga ee labada xisbi mucaarid u cidiya wadani ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Soomaaliland, ugu horreyn waxa aanu shacabka Soomaaliland israfta leh waxaan u sheegaynaa annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka isla markaana bulshada Soomaaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday waqti iyo hanti umadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda kulmiye ay goddeer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani caddaynayaan in komishankii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoon lahaayeen. Haddaba kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda kulmiye ay baal martay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, isla markaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee kulmiye, markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Soomaaliland ku soo caanamaashay, isla markaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishanka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambeyn waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo. Shirkan jaraa'id ee xisbiyada mucaaradka ayaa kusoo hagaagaya xilli maanta una ahayd markii la ansixiyay xubnaha cusub, isla marahantaasina oo beryihii ugu dambeeyay muran badan ka taagan yahay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka kuwa oo la filayay inay dalka ka qabtaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cabdirsaq axmed cabdikarimta iyo shakir bodheri somnigs tv.